dhankaas isagana at least wax badan ka hayso, sida jeenisyo kala duwan, finaanada kala duwan inaad ka haysatid oo aad maalin walba u isticmaashid. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back to my YouTube channel again. ولكن شعيب 8 باك ما انتو حنجي على سيارة لك هالله حق استيلك إيقرا اللي هذا موقال كان موقال كي كهري وحان يدين كوشيغي إن آن كهالي دونو تستسترون كأمم آن كدي دونو موقال كان تستسترون لكن صوبتا آن موقال كاس أسو قدبوا ما انتو حيتا هاي لبع ريموت نمبر وان وحاو خاصية سيستم كي نوغو سعودي إن channel كي انو هاي إنا ما انتو فلوك سوغلي ما انتو حيكتو عنتو ما انتو حيكتان استيل أرينتا لبعنا وحيتا هاي laba maalin oo isku xigto ama laba in axad oo isku xigto inaan soo gelinin wax ku saabsan fitnesska. So muuqaalka xiga ayuu noqon doonaa insha Allah testosterone-ka in kaas ayaanan ka dhigi doonaa. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo ama aan soo hormariyo style-ka. Tan markay timaado xagga style-ka waa basics waana bilowga xagga style-ka. Dharkan aan xirano xaqiiqatan waa lagu libistaa oo ku asturaa miisan hayde. Haddii la wada qaaban yahay ceebta la isla wada arki lahaa laakiin way kala tahay sida loo xirto iyo waqtiyada la kala xirto dharka intaba marka waxaan jeclaystay inaan idin kala qaadqaado sida aad markaa u kala xiri karaysiin dharkan caadiga ah marka muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan kaga hadlo afar labis oo loo baahan yahay inaad haysatid cala aqalli inaad hal xabo ka haysatid kiiba number one arrinta koobaad oo u baahan tahay ninka ragga loo baahan yahay inuu haasto wuxuu yahay suit suudku aad iyo aad muhiim u yahay for example markii aad aadaysid xaflad oo kaleeto aroos oo kaleeto waa inaad hal xabo suud ah haysatid oo shidan si aad maxaa la dhihi jiray u ahaatid qof stylkiisa marka uu perfect yahay meeshaasna ku habboon waayo meelaha qaar waxaa laga yaabaa dee inaan dhar caadiya inaad kusoo gashaa inaysan wanaagsanayn dadkii dhammaan ay suud xiran yihiin adigana aad waxba haysan some kind of doqonnimo ag tahay and so hal xabo suuda inaad soo iibsatid way muhiim u fiican tahay teeda kalena suudka markaa xiran tahay nin waxaa tahay mas-uul leh like dadka xaggooda nin shidan dee yaa businessman waraani kuu kala gacsan yaha wallah ra-iisul wasaarenimaan haddii lagu darto waxaa waa inaad suudkaaga hore usoo xiratid waogay waa xil jeceshin soomaaliya tihiin ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii laga doortaa ratiin suudkiina soo badsada adiga dirsa soo xirta waa laga doorna mar arrinta labaad waxay tahay inaad haysatid qamiis qamiska waa muhiim markii aad jimcado kale salaada soo dukanaysid ciidda subaxdii horeeto kaleeto khaasatan ani ciidda ciid walba waxaa sameeyaa subaxda hore qamiisa xirtaa jimcada sidoo kale qamiisa xirtaa then xaafadda markaan kusoo laabto ayaan libiskan ugu talagalay inaan maalinta ku ciido ayaan gadaalka xirtaa so salaada iyo waxay ku fiican tahay inaad haysatid qamiis hal xab ugu yaraan so marka qaar waxaa laga yaaba mataqaana in lagu yiraano shiiqu soo bax adiga waxaa waaye gabar iyo wiila isku maxrinaysa marka hadda inaad dharkaa iska soo xiratid oo yooji suud soo xiratid maxaad qamiiskaaga soo qaada cimamada soo xiro yaa sheekh lagu yiraahay dadka qaar waxay aaminsan yihiin qamiiska inuu ka dhigaya sheekh imisa carab qamiis iyo cimaamad iyo wax wadato oo daansigooda iyo waxyaabahooda ciyaaraysa jirto laakiin qamiiska uu fiican yahay inaad jimcado kaleeto iyo ciiddo kaleeto aad xirnatid hadda kahor markaan yaraa isku xirowgaas n sheekeyar iga soo dhacday markaan yaraa walaalkii iga weynaa gabar lagu xiraayay and then waxaan dhahay waa fiiriyey marka xarigii waxaaba ma kala garanayn markaas waxaa lahay walaalkaa wax lagu xiray gibar waa fiiriyey isaga keligiis wax ka taagan yahay marka aabbaan umid markaas agu dhaha aabo wallaahi billahi tilaa qof maku xiranaan dhaha he anigu waxaan u malaya labada qof in laysku xirayo xarig laysku xiraha wala jira taasna waxay aheeday yaraanta dee yaraanta qofka markuu yiri yaa waxyaaba badan oo lasoo kulma waxay kugu yaabnaa yaraantaad hoosay igu qor arrinta saddexaad waxay tahay inaad haysatid dhar iska caadiya dhar iska caadiya maxaa ula jeeda suudka waa dhar caadiya qamiiska waa dhar caadiya laakiin tan ana ula baxa dhar iska caadiya sababtoo ah maalin walba isticmaala ama qof walba maalin kasta isticmaala sida shatigan oo kale finaanadaha caadiga surwaalada jeemsida iyo like kabaha caadiga sneakerska ama kala duwan inaad haysatid at least wax badan aad ka haysatid ma aha hal xabo sida kuwan suudka inaad hal xabo ka haysatid ama laba xabo qamiiska sidoo kaleeto inaad ka haysatid maaha laakiin kan inaad wax badan ka haysatid ood isku bedbedeli kartid for example markii aad shukaansi aadaysid maahana suud weyn soo xiratid maahana qamiis soo xiratid waa inaad dhar normal ho like markaas inaad ku libisan tahay sida shaati iska shidan surwaal sidoo kaleeto kabo mac inaad ku aadid shukaansigaaga ama asxaabtaada kula wareegtid maalintaa magaaladaada ku qasid waa inaad haysataa dharkaas isagana at least wax badan ka hayso sida jeenisyo kala duwan finaanada kala duwan inaad ka haysatid oo aad maalin walba u isticmaashid arrinta
ugu dambeysa ee afraad waxay tahay inaad dhar sports ah haystid, surwaal dabagaab ah, garamaan finaalada yacni kugu dhigan sida tightka kuwa leh Nike ama Adidas, noocyada kala duwan inaad at least haystid. Badanaa ani markaa aragtay inaan training gareynayo waxaa haystaa garam inta ka go'an like finaaladahan inta ka go'an ama sidaan leh sida aad introga muuqaalka markuu bilaabanayo finaalada aan like markaan powerball kan samaynayo aad ku aragtaan oo kaleeto iyo sawirada inta iga muuqda badanaa finaaladaha saxirta kuwa kale oo ka duwan xirtaan way jiraan. Markii isaga ka aqsinaani kala nidaamsa waxaaga number one ka dhigo suutkaaga meel gooniha ku yaallo, qamiiskaaga isagana sidoo kale markaa xerniisa ku kala cadaadan dharkan kala noor markaa caadiya dhar yaroo shidan iyo kan sportska. So dharkan sportska ku aaday ama jiimka aad ku tagtay ood soo noqotay adoo ku dhididsan dadkiin ku dhex geli kartid dee waa dhar aan fiyanayn aad ku dhex gashid adiga ahaan wax kuu dhimaa. So waxaan ku dhihi lahaa dharkaasna gooni at least dharaa ugu tala gashay jimicsiga meelka ku yaallo wadahaysa okay kan way xirinaa markuu kan iga wasaqooba kana ku bedelna yacna siya maxalli jira aysan isaga kaa qismin oo nidaama waxaaga ugu haysatid. Laakiin dharka ku soo training garaysay dadka haddaa ku dhex timaadid hawlajeeda fahmi karta. Anyway, Ramadaan Kariim waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad janaalka ka heshay fadlan subscribe sar muuqaalla badan oo istaylka way inoo socdaan muuqaalkii testosteronkan isagana wuu inoo socdaa. Sidoo kale flox dhuwaanahan ma imaanayaan saa u malaynayo waayo anaa mashquulsan magaalada degan waxna way yar tahay laba jeer aan ka sameeyay flox markan hadda ku celiyay deema halkii meel aan igu soo celiyay. So waxay noqonaysaa insha Allah inaan xagga fitnesska aad isoo hormariyo. Teeda kale waxaan muuqaal hore u ballan qaaday jir ahaa inaan 15 daqiiqo muuqaal soconaya dadka aan waqtiga dheer soomo aanugu talagalay inaan soo sameeyo isagana soonka maalmihii ugu horreeyay rabay inaan soo geliyo. Waan yara xanuunsaday, waa dareemaysaa inaan xoogaa hargabsanahay. Weliba Said qandha ay qabatay xaafadda iska joogay training-ka laba maalin saddex maalin saas ma tihin. So wayna quwaysa inaan soo duubo isla insha Allah caawa ayaan sharajeynayaa inaan muuqaalkaas duubo ama habeen dambe inaan duubo oo aan idii soo geliyo insha Allah. So waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan, channel-ka subscribe saar. Wax badanaan hadlay biya u baahana laakiin waan soomanaa maxaa sameeya. Anyway, channel-ka ahkii loobinaa subscribe garayso, commentiga, like iyo share. Enough to call in you. Waxaaga ku adkaysi iga dhaaf niyo. Yaa, imaamadii ugu tuur, imaamadii ugu tuur niyo. Dhabarkan iga dhirbaax. Yaa, dhabarkii dhirbaax aan wala jeedaa dee i duceynayo. Atireeda horow soco. Laga helay dhirigelinta niyo. Soona la joogaa xataa. At least bishaan barakeysanay Ramadaan 10,000 subscriber soo inaan ugu soo birtaa. Yaa, hamu weynaa. Maxaa u hamweynaha Soomaaliya ahay dad qaarkood madaxweynuhu aan qaltaagaanay.